السلام عليكم صحابتي الدمانتي وسلام عليكم سوداء شنال كنا فضل المكتب دي على شنال سبسكرايب كرين ها اللو بنا سبسكرايب كريس شنال اوترو سيدا لو سمي اما فيديو اند كاركا وحا انك اتغانا سيدا حد عشاشة دا كاركتي نورمال سيدا او سمي اللي هاد ويتشنان وبسادية خاصة سيدا تشالهان او اسو فيديو اسمينا لكن ادي وحا سمين كرتا ميد كاد ربطو يعني مركا ميد ادي كو خاصة اما بروفيشنال سيدا او سمين كرتا طبعا هورتا انتا انا بلابن انا كتوس سيدا هو ايكي هاي سو خلكم حتكو ارتا فيديو غن ان اسكو صوديق يدين عن او ها فيديو غي هوري مركاس فيديو غن او مركا يا ادي فيديو مركاس يعني لبدا فيديو ادي ايا كلا دوران كلا فيديو ادي ديس هدا دون اتوماتيك بات كاري كرتا اد سبسكرايبر كاها غن هالكن اد صوديق نيسو وقفك او دبيرانيسو انو سبسكرايب كري مركا دو قفك سبسكرايب كري iyadu subscribe kareen halkaas ayuu waxaan dhahay asiga ka arki kara marka aad salaahan maadaama uu channelkiisa subscribe email ay laakin aad salaahan halkaas oo kale subscribe ayaa ku soo baxay qofka haa u dhibaanayo inuu hata subscribe kareeyo asaga on aad aadin meel kale asaga oo normal ah siduu u igyahay marka سو عمرك هذا حنقلنا وبسات فريا حتى ظهري وقونين سناب بالها وبسات فريا سلوك كله وبسات أد ونعكسين وياه وحد أركي دون دا يعني thousands of opportunity على قصة مني كرت هذاي لوجا تاعي هذاي تاعي عسمين يصير لوجا هذاي شقة هذا خاص وها هذا سمين يصير يوتيوب thumbnail أنا نو هذا سمين يصير يوتيوب outro هذا حتى عسمين ده نوع عصب wax walba yani markaas adiga aad maskaxda ku jira aad ka soo saari karto so waan bilaabaynaa halkan waxaad arkaysaa maxaan dhahay inay jiraan size iyo kala duwan like the size badan laakiin normally size kan size kan anaga rabno waxa weeyaan wuxuu dhan yahay tusaale ahaan adiga waxa laga yaabaa inaad fiirin karto quality ga fiiri ama size ka aad isticmaalid fiiri laakiin anyway anaga size kan isticmaalayno waxa weeyaan waa 19 bit inta badan dadku ka saay isticmaalaan oo normally ku upload kareeyaan 19 labaatan iyo 180 so size kaas ma create kareynina marka size ka create kareysa kan ayaa ku soo baxay marka yani oo waxnaay size noocan way ku soo baxay so xawiyan page home page sidan buu igaa so dabcan inta aad upload waxaan sameynaynaa si aan size kan u helo aan hadda haysano meeshan oo yani waxa aan sameynayno size ka iyo wax isla wada ekaadaan cabirada waxaan sameynaa videoyada channel-kaaga mid kamid ah tagto sala ahaan ana hada channel-ka ayaan tagayaa waxaan tagayaa channel-kayga YouTube-ka channel-kayga mid kamid ah video-ga marka edit gareysid qaybta editing-ka kugu soo baxo halkan waxaa kugu soo baxay video-gaaga meel aad ka arkaysid endicard-kiisa wax la dhaho endicard video endicard so video endicard meelahan ayuu soo bixi doonaa I don't know yeah halkan end screen card so end screen card yani maybe you know haddad mac isticmaalis inuu meel kale ku soo dhigo end screen card way waxa la dhigay then end screen card ma ku rufanina kuna ay ku soo baxay so end screen card nada kala duwan ee meesha ku soo baxay midka doonaya dooran karta as you can see wuxuu ku soo saaray mid one video la iyo hal subscribers kaas labada video iyo halka subscribe le kan labada video bas la no subscriber lehen kaas le video waxaasna ala tahay sida noocana ay ku soo saaray maxaan sameynaynaa marka aniga tusaale ahaan kan baan dooranaynaa tusaale ahaan labada video iyo one subscribe aad ka doonaa dooran karta tamam mar walba waxa weeyaan 20 ka second ee u dambeysa videogaaga umbu shaqeynaya 20 ka second ee videogaaga u dambeysa marka waa inaad adiga marka aad gelinayso 20 ka second ee videogaaga u dambeysa umbu soconi that's all marka la tan sinka marka asoo si automatic ay kugu qabanaya as you can see so hadda maxaa sameynayaa kan ayaan ani dooran and then wuxuu ii soo dhigayaa size ka as you can see yana hadda wuxuu ii soo dhigayaa calaamad fiiri video gaydana shaashada marka aragtid calaamad kale ayuu ii dhex dhigayaa shaashada oo maxaan dhahay boxigan dan boxigaas dhexdiisa ayuu wuxuu ii soo dhigay channelka sidan ayuu boxigaas ayuu ii soo dhigayaa channelka intii loogu baaba uu soo dhigay baalka sida hadda halkaas maxaa ii gelaya halkaas waxaa ii geliya boxigaas waxaa ii geliya you know subscriber ka boxiga ii geliya halkan waxaa ii geliya sidoo kale waxa idin kale videogi size ka intuu leeyahay si aan marka size ka aan ugu khaldamin maxaan sameynaynaa waxaan raadinaynaa
adiga programka S la dhaho snapping tool, so maybe markada isticmaaliso inuu ka duwan yahay. So adiga snapping tool ka ka fiiri searchgaaga, snapping tool wuxuu ku dhigaraynaa inaad screenshot ka qaadno meeshaas, yani waliba khaasatan intaas bis aan ka qaadno. So waxa weeyaan, maadaama hadda aan sawirka dhiganay oo saaski soo qaatay, halkan ayaa imaanaysa. Maxaa samaynay saaski aan hadda soo dhiganay screenshot ka soo qaadnay, ayaan toos oga soo qaadayna. So waxaa dhahdaa waxaa dhahdaa shaybiska ama graphicska tag, and then waxaa tagtaa uploadka, and then upload sawirkaagii aad rabto markaad soo qaadid. Then waxa weeyaan anaa music aan gelinay, right? So kan ayaan umalaynaya inuu ahaa, then waa soo qaadnay, waa kana usoo upload gareeyay, and then waxaan samaynaa aan ku darsanaynaa here. Okay, so muhiimadda waxa weeyaan un saaska inaan helaya marka saaska boxka sidaas boxkaas iyo intaa aad inta wadada soo marnay baad soo qaaday. Marka aad la ekaysiiso maxaan dhahay homekaaga, warqadda beachkaaga la ekaysiiso intaad isticmaalayso si aad u aragto si wanaagsan. Now we can see better. Anyway, waan aragnaa hadda si fiican, right? So hadda waxaan samaynaynaa saasiskan ayaan rabnaa marka inaan helo. Marka saasiskan waynu usoo cabrin yahay halkii baan kasoo qaadanay, right? Marka hadda waxaan samaynaynaa graphicskan tagaynaa, then saasiskan oo kale aan soo dhiganaynaa. Marka iconska ku yaalaan meesha, so hadda graph shapeska ayaan ka wada, shapeska ayaad ka helaysaa boxi noocana. So hadda shapeska waa kana mid baan soo qaatay, and then waan dul dhigay si aan shapekan ugu ekaysiiyo, right? Shapekan the same shapeka ayaan u ekaysiinaynaa. Yar hoos, and then hoos tana. Yep, shape ku leeyahay, right? So hadda waxaan samaynaynaa maadaama uu shape ku leeyahay shapeka, shapeka noo qaad, and duplicate node the same one noo soo qaad kan doolik half lights. Yeah, so waxa weeyaan hadda waan helay qaybta shapeka oo laba shay. Mid kale waa inaan ku dhex jirno mar walba boxigan, yacni boxigaa yar waa inaan ku jirno. Hadda aad arkaysid boxiga laga soo bilaabo dhinaca calaamada uu nasiinayo boxigan, yacni ma ahan screenshotka oo dhan inaad ku dhex jiraysid videoda, waa inaad dhigaysa boxiga ay kusii dhex jiraan asaga. Marka boxiga meeshaa doono aad ka dhex dhigi kartaa, dabcan halkan waa iska dhigi kartaa, meelahan waa dhigi kartaa, you know, it's okay. Laakiin boxiga inaad ka dhex bixnato, haddana meesha aan dhaho oo kale boxiga ayaan ka dhex baxay, haddana halkaa dhaho oo kale tusaalahan boxiga sidoo kale waan ka dhex baxay. Marka boxigaas inaad ku jirto ayaa la rabaa rectangle-kaas meesha ku yaalla. So then meeshiisi igu xilikan, and now we're done. Kaas waan ka baxnay qaybta subscriber-ka ayaa noo xariisayna shape-ka noo soo qaadan mid circle inoo soo qabo. Then now we got circle one. Marka circle-kan ay xadli kisiinsa shape-ka circle-kaaga, marka si ay kugu dhib yaraata labada squares la kisiin, right? That's all. Labada square-ka la kisiin. Hadda wax yar kan soo dhig, and weli kan ayaa ka weyn. Yeah, maybe inay waqti yar kuu qaadatay inaad isla ekaysiisa, but haddaad mar isla ekaysiisa shaqada way kaa dhamaatay. So right now wax yar ayaad moodaa inay isla waxyar inay kala dheeri, laakiin isla egeen. Anyway, aan rabo inay isla ekaadeen. That's all, yani waxaa u baahan tahay sidaa intaas. And now waxaad aragtaa si fiican. Marka hadda waxaan samaynaynaa tusaale background-iga inaga saar. So background-iga hadda marka saarto maxaad arkaysaa? Wait, aan background-iga ku dhufto, aan ka baxo. Now background-iga waxaad arkaysaa cad. So hadda maxaa kuu soo baxaya? Totally qaybta aad adiga u baahneed oo ah kan, oo macnihiisu tahay inaad waxaan dhahay aad haysato outro adiga kuu khaasa, oo saaska isla egyihiin video, saaska isla egyihiin subscriber, saaskana isla egyihiin. So now maxaa samaynaysaa, waxaad samaynaysaa writing baad hadda dhigani text, sayaasoo ayuu ku yaala textiga aray inline there, and then halkan tusaale waxaan samaynaynaa ayar halkan subscribed, subscribe, and halkana tusaale ahaan maxaad dhahdaa, and then duplicate. So subscribe-ka numberka magac ka bedel, waxaa u bedeshaa tusaale tusaalaad waxaad u bedeshaa watch next. Yani adiga sidaa marka aad waxa markaa rabtid aad soo dhigaysid oo kale, yani adiga ugu xiran tahay. Tusaale ahaan halkaas baan dhigtay, and
ama recommended يعني oo kala dhigi kartaa YouTube recommended video inuu wax dhigayso muhiimada ma wax weeyaan inaad aad markaas istara wax ku khaas ah aad dhigaysid boxiga dhexdiisa wax walba oo dhigaysa inuu ku ekaado laakiin su'aal ahaan wax weeyaan kan subscriber ka halkan ayaan dhigay and then subscriber ka bacdi wax weeyaan waxaan samaynayaa inuu aan helo arrow i tusaysa subscriber ka inuu subscribe gareysid halkaas so waxaan samaynaa su'aal ahaan shay biska i tag and graphic iska and then halkaas arrow ku qor ya arrow halkan and search gree so arrow ready arrow yo badan baa marka ku soo bixi so adi marka maxaa u baahan tahay mid subscriber ka dadka tusa toos ugu leexiya qofka inuu subscribe gareeyo okay kaas ayaan raadinaynaa kaas idaan u heli karaa yab waakna kan ba isoo qaad saaska i yare and as you can see saaska waad yareyni kartaa sidoo kale waad qalloocini kartaa kan tusaale ahaan aan maxaan dhahay colorka ka bedelo as you can see and colorka custom le sida aad wax oo dhan toos u aragtid tusaale ahaan colorka ana waxaan ka dhigtay casaan very beautiful so kan casaankaas ayaan ku dayni as you can see subscriberka qofka autonomous oo u dhibiraynayso so taas waxa weeyaan dhammaadka intaa u baahneed markii aad rabto wixii kale aad ku darsanayso waa just extra yani marka adan extra aad ku darayno oo kale ameyn aad qurxinayso oo kale kasoo qaad tusaale ahaan shaybiska ayaan tagi adan tusaale ahaan waxaan rabaa inaan halkan wax ku daro oo maxaan dhahaa inaan halkan ku daro wax ayaan rabaa ama aan magac soo dhigo so marka waad inaan hagaajiyo ayaan rabaa meeshan waxaan rabaa inaan tago graphiska ama shaviska let me go graphiska yep graphiska i tag and then halkaas waxaan tagi photoska ama uploadska kuwa marka ani upload karaysa adiga waa samayni kartaa tusaale ahaan magacaas samaystay ayaan jira oo i yaalaani edib yar tusaale ahaan magacaas oo kale samayni kartaa maxaan dhahay kuli hadaa thumbnail iyo waxaa horeba samaysa way ku dhibiraaniinaa inaa magaxii waxaa samaysa tusaalahaan magac baa samaystay tusaale ahaan oo youtubekayga uu leeyahay magaca youtubekayga halkaasan iyo maxaa instagramkiisa oo la socda saaska sidoo kale isagana waxa weeyaan adiga ayay kugu xirantaa saaska intaad ku bilaygeysiinayso saaska intaas ayaan ka dhigay right that's all yar waliba saas so then maxaan hadda samaynaynaa wixii hadda kasoo haro waa extra yani laakiin intaad u baahantay intana baheed extrana wixii maadaama uu shape cad uusan aadan rabin inuu wixii ku noqdo so tusaale ahaan aan hadda kanaa samaynaynaa oo rabna inaan ku qurxino dabcan then waxaawaaye sidoo kale waa rugi kartaa so tusaale ahaan kan waxaan rabaa inaan sidan ka dhigo an soo weynayo then halkana iisoo dheere ilaa intaas qariya ayaan rabaa yaa wali soo yar wad xogaa kana kor wad waxaan inta samaynaynaa asxaabta marka waxaan ku celinaya waa extra halkaas ayaa tagi duplicate inta aad kuusoo dulmarayaan videoyadaadu kan ay dulmarayaan meesha video hadda aad si fiican u aragtid kalarkiisa aan bedeli karnaa oo video bahalka kalarkiisa waxaan ka dhigaynaa mid aan arkayno tusaale ahaan aan ka dhigno kalarkiisa namise kalarkiisa inaan ka dhignay black alright black baan ka dhignay so kalarkiisa black baan ka dhignay saasan u ekeysiinay then hadda waxaan samaynaynaa dayka korna noosoo mari yab watching stdi iyo waxoo dhan ku ah an watching stusha noosoo martay wadi video and then markaa saas uu ekaaday okay then haddana waxaan rabaa inaan dhinacaas kalena waxoogaa qariyo so halkana shape kale isoo dhig an isagana waxaa waaye colorkiisa iga bedel black ka dhig yab and i kaloo reji just the idea yani maskaxdaada fikir kasoo saar kabacdi sidaa u qurxin karta laakiin muhiimadda ugu sii weyn videoga waxay ahayd inuun helo maxaan dhahay outro aniga noo khaasa oo
waxaan dhahay aan inaga sidaan rabno u samayn karna, because outro-yada kala arki kartid meelahaas waxa waaye dhammaantood kuwa oo lagu sameeyay adiga yacni, ama aadan waxba ka bedeli karin. So outro aad marka samaysatay maan rabnaa, right? So now kaas noocaas ayaan ku daynaynaa, and then layer kadib no summary wax walba, intaa wax walba uu kor kuu soo maray, like tusaale ahaan korba waxba kuu soo maray, right? Waliba weli ilaa kaas uu kor kuu soo maray halkaas jooga. Yeah, hadda xataa kaas kor ayuu kuu soo maray, right? Yeah, as you can see right now, inuu maxaan dhahay wax walba ay kor kuu soo mareen saaribtii kuu noqdeen. As you can see, wax walba saaribtii ay kuu soo noqdeen. So right now, maxaa hadaysataa layerkii waa heshay, fiidiyadii iyo calaamadii meel walba waa wada heshay, kuwii hadduu baxay tiles-kii iyo dhammaan. Right now, wax maskaxdaada ka soo baxa oo kalaatay inaad raadiso. So now, hadaan kan meeshan aan dhigtay, xoogaa, and then subscribe to waxaan dhigtay button, saade. Right now, subscribe-ka inaan halkaas dhigtay ka soo qaad, and then kanna iisoo kala warmeji dib kaga keen. It's all about thinking and wax maskaxdaada aad ka keenayso, that's all yacni. Handan waa kalaata inaa fikirta exercise-ka inaad ilaaliso iyo shape-kiisa waxaa inaad ilaaliso, lakin inaad maskaxda ku hay mar walba inuu maxaan dhahay aadan ka bixin inta size position-ka lagugu talagalay inaadan ka bixin inbaad ku talagalaysaa. Yep, so as you can see aan sameynay sida aribna aan ka dhignay saaska tusaale ahaan iyo wixii aa aragtay. So right now waxaan ku darsanayna waxaa waaye santa boska way ku dhanaantahay tusaale, markaa tusaale ahaan boskan oo kale wuxuu noqon kari karaa inaa u daysid video aga inuuba socdo dhexdiisa aad ugu dhexdaysid ka sawir brand soo dhigaya tusaale ahaan ani aan leeyahay dan sawirkaas ayaan soo dhigayo boska ii banaan oo kalean soo dhigay tusaale yacni it's all about thinking inuu maxaan dhahay adiga aad samaysid waxa aad rabtid, doo calaamadaha inaad kalaradii iyo sida ay kalarada u kala leeyihiin aad u kala ilaalisid, that's all, right? So tusaale dan layerka waxaa ka dhigtaa doo sizeka waxoogaa small de little bit core yep waliba wax yar soo wad intaa wejiga u kala ilaalinayo. Right now we can change the layer probably. See, hadda waa aragtaa. Yep. I mean, it's all about thinking, I don't know, yacni hadda waxaan sameynay dhammaan wax maskaxdeeda ka imaanaya, lakin waxa ugu muhiimsan aad rabto xaweyaan inaa adiga samaysid outro kuu khaasa. Hadda tusaale ahaan outro-gan aan sameynay, xaweyaan waxaad u baahan tahay saaskii dhammaan waa wada helay. Obesity marka dib ugu celisyada tusaale ahaan waxaa arkaysaa waxba isla wada egyihiin, weli maanu saaska maanu ka dhex bixin rectangle-ka saa arkaysid. Waxa weeyaan boxigu waxaan ku wadaa circle-ku wuxuu ku jiraa rectangle-ka dhexdiisa, sidoo kale labada box labada rectangle waxay ku dhex jiraan rectangle-ka weyn ay kusii dhex jiraan, oo kan anaga halkana ugu talagalay ilaa halkaas inta laga baxaynina. So waxa kale marka waa caadi tusaan logoga aan halka dhigto halka la subscribe-ka waxaas normal, lakin waxaa u baahan tahay weyaan kuwan, because kuwan iyagu kama dhex bixi doonaan videoga halka marka aad timaadid, kuwaasi meelahaas kama dhex bixi doonaan, that's right. So waxa weeyaan waa heshay and that's all. Yacni hadda waxaa u baahan tahay weeyaan inuu download gareysatid tusaale, download gareynta waxa waaye it's all about tay halkan inaad download dahdid, then you get the download. Yep, so whatever, just download. So filmora sidan buu eegiyaa isagana page-kiisa. Yep, so hadda maxaa sameynaa filmora, now we gonna upload one page ayaan upload gareynaynaa, waxaan soo upload gareynaynaa sawirkii hadda aan soo download gareynay. So we want download and that this one is the one asoo hadda soo saarnay sidan buu eegiyaa. So right now we got 20 seconds inuusan ka badan, 20 seconds inuusan ka badanin aan isku dayaynaa buu ku eegiyaa. Baad waxaad samaynaysa waxa weeyaan inaad u raadisid song ama muusika aad rabtid. Filmorasi wuxuu leeyahay songyo fara badan oo fiican buu leeyahay, runo yacni tusaale ahaan kuwa filmora waa fiirin kartaa. So tusaale ahaan aniga mid kamaan soo upload gareeyay
هذا مركز سؤال لورد كرين إذا كان يعني سؤال لورد كرين زونجين زونجين وحوايا السبن سو ادي سونك يا اتسوا بلور كرينيسو وحاد اوغبا هانتا ان اد كانت اد استعماشو لما تنسكين السونك غيب كامي دامر كل حلال انت اضربت سو سونك يا اين صوت لكتي سونك ودير يا الى سدح دقيق ايو نحن كرا يا بيات سو اصحابي وحبيان مركب بودا ميسا فيديو اي اكسبورت كريا ادي اعتقد اقاد ستيد اد موسيقى اد وصل ميسد anyway وحبيان مركز وحبا هانتا وحبيان مركب كودرتو فيديو على أبلور كرانيس إن الحلقة ده ما كجدته وحصمين دونا إن هو فيديو الحلقة ده ما كسر راعه عصب أو مركب فيديو ده أنت ده ما إسمين يعني the same way وسمينه فيديو يعني صراحة هذا الحلقة كو أركي دونتو thanks again أو دميس I believe فيديو من إنه كو عاون دونا so فضلا مركب لعدي القناة كسبسكرايب كرانين هاي اللو الناس سبسكرايب كريس right that's all again انت مركز اركنو دمانتين وايسلامين ترجمة